بعد السلام dad fara badan oo arrimahan aqoon durugsan u leh baan naga hor hadlay haatan marka waxa banaann in bal wixii la isu soo ururiyo oo siyaasada guud ee dalka lagu xiro waxaan islahaa hadalkaaga waxaad ka bilowdaa halka markaan fadhiyey baan qorsheynta iyo ahmiyadda nambarradu ay leedahay waxaan ka fikirayay maskaxdayda waxa ku soo dhacday hooyo Soomaaliyeed oo adeeg tagaysa oo salad ama dambil waxa la yiraahdo wadad tiina waxa iga hor sheegay wasiir Faarax marka waxaan isla waraa wasiirka baladweyne isku iskuul meedaan ahayn iskuuladiisina ma soo dhiganayto siree fahamkiinu isugu baaq waxa kaliya ii sheegaysa arinta iyo tirada wasiirada halkan fadhiya in helida statistika sugan ay tahay arin ka dhex guuxaysa maskaxda mas'uuliyiinta Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed iyo taageerayaashooda waa uu soo noqon doonaa taageerada ay noo fidinayaan saaxiibadeen bal aan ku bilaabo heesti halkan laga qaaday xogay waxaan is weydiiyay war heesaha gormayno ka baxaynaayo aniga fiqi baan yiri is weydiin laakiin waxa noo soo baxday heesuhu inay dambaal xambaarsan yihiin waxay yiraahdeen bulsho tiicday baan nahay asaag oo asaagay ka tagayo taladeed habowdee aan taaba qaadne taageera ee tirakoobka kelmadaha soo dhami bulsho tiicday baynu nahay waa bulsho human development index keedu aad u hooseeyo baynu tijmanayna asaageed ka tagay developed world kuma jirno xataa qoloyinka under development ka baxay kuma jirno waxaynu ku jirnaa kuwa ugu maaragtay xagga dhaqaalaha hooseeya marka aqoonyahanadii Soomaaliyeed suugan yahankii wuxuu ina siiyay halbeeg iyo cabir number loo bedeli karo anigu ma soo gaadin xilliyadii tirakoobka Faarax malakiin 75 kana soo gaaray 84 kana mid baa jiray bal yiraahaan la shaacin laakiin qorsheyntu sida ceelaabe ee faahiye iyo ragga aan wareysanay ay noo sheegeen ee soo gaaray udub dhaxaad bay u ahaan jirtay dawladnimadii waxayna udub dhaxaad u tahay dawladnimo dhan haddii aanu maanta go'aamo qaadanno mas'uuliyiin waa idin la wadaagayaa go'aamadaasi waxay noqonayaan kuwa ku saleysan ama xog dabad laga helay oo hay'ado ay noo soo gudbiyeen guud ahaan ay sameeyeen ama waxay noqonayaan kuwa malaa ku saleysan waxaana hadii malaa kaliya lagu dabaqo halis buuba umada gelin kara dadkeenu bulshadeenu waxay u qaybsan tahay inaha guud ahaan bulshooyinka ay u qaybsan yihiin lab iyo dadig da'yar iyo waayeel aqoon in leh iyo in wax baranaysa in shaqo ku jirta iyo inaan shaqo lahayn inagase wax kalaaba inoo raaca bulshada badkeed ayaa in ku dhow ayaa abaaro in badan ay saameynayaan ilaahay raxmadiisu hadda inoo bilaabantay roobkii waxyeeladiisa lahayn naga duway daarad fara badan baa la filayaa wax flash floods la yiraahdo hadda caalamka ku cusubay waxa jira IDByo magaalada ku dhex nool habeen dhaweed 12kii habeennimo ayaa annaga iyo wasiirro xukuumadda kamida iyo gudoomiyaha gobolku aanu agmareynay bulsho Soomaaliyeed oo gurmad u baahan xaafadaha kala duwan ee magaalada aanu ka caawinay wiilyar oo 6 bilood 5 bilood jira iyo mid 3 bilood jira bay hooyadii dhabta ku haysatay oo xilliga cunto loo raadinayay markii guryahoodii u daad qaatay qorshe markaan ka fikirayno waa in ilmaha ay maskaxda lagu hayo in 2 sano ka bacdi 5 sano ka bacdi aanay daadku ugu iman halka maanta uu joogo qorsheyntu marka humanitarian dimension bay leedahay helidda xisaab sugan oo guryo iyo dadba qayb walba oo dawladnimada bay halbeeg u noqonaysaa mas'alada kale aan idin la wadaagi karaa waxa weeye ayama waxaanu aad uga baaran degna barnaamij la yiraahdo xasilinta afka Frenchigana lagu yiraahdo stabilization ugu yaraan 4 ilaa 4.5 milyan oo Soomaaliya baa waxay ku hoos noolaayeen baynu oran karnaa gacanta cadowga
شباب بينتا كوس نورايين جليب بي جوغان عيلبور بي جوغان حردري جوغان ان غوبلده حد الحريهي iyo kuwa gacantooda ku sii jiray ku noolaayeen qorshe u baahan yiin marka gacanta shabaab laga soo saaro barnaamijka xasilinta aan arinaha kaga baaran degna tolo ma kun iskuulo cusub baa loo baahan yahay tolo saddexdii kun ee uu wasiir faarax maalin dhaweeyd ee hirgeliyay ee ardayda ahay ee waxa la macallimiinta ahay ma ku filan yihiin mise 10kii uu yiri waa loo baahan yahay hadana dhawaan iyo 120kii guud ee kun aya loo baahan yahay in laga dhabeeyo cadaalad si loo gaarsiinaya sida dadka loo document gareynaya waa su'aalo u baahan in la helo tiro sugan iyo xisaab sugan ama technology iyo GPS hal la isticmaalo ama dad hal la diro xogta hadii aan la helin dawladnimadeen iyo go'aamada aynu qaadanna iyo siyaasadaha aynu hirgelinayna waxay noqonayaan kuwa sugnaantoodu u saalay ku jirayso waxaan rabnaa markaa inaan si weyn u bogaadino dadalka wasaaradda qorsheynta hoggaankeeda oo wasiirku ugu horeeyo iyo hay'adda statistics ee Soomaaliya waxaan u maleynayaa waa markii saddexaad aan halkan isugu nimaadno oo ay arrimo waaweyn oo dawladnimada udub dhaxaad oo ay ka shaqeynayaan household survey baa ugu horeeyay kuwa kala jira tii qorsheyntana way wadaan qorshihii qaranka guudna midterm review si way wadaan aad baan u bogaadinayna madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la yimi hal abuur cusub iyo higs cusub waxay in badan aad ka maqashayn isaga iyo ra'iisul wasaarahaba qorshaha loo bixiyay higsiga 2006 Afrikada guudna waxay leedahay African Union-ku mid la yiraahdo higsiga 2063 way iswaafaqayeen wuxuu madaxweynuhu inay yiri isaga garwadeenka qaranka ah ma aha inaynu shalay uu ka fakarno iyo wixii dhacay ma aha inaynu maanta iyo dhibaatooyinka inagu habsatay aragtideena iyo tamarteena ku soo ururino ee bal aynu sameysano sahan u dirno future-ka oo aynu calaamadsano sida aynu rabno inaynu u eekaano 2060-ka 2060-ka waxa loo doortay waad garanaysan waa marka aynu boqol jirsanayno boqol sano aynu gaarayna qaranka Soomaaliyeed intii la aasaasay walaalayaal si arrinta loo gaaro talaabooyinka maanta la qaaday ba ummada Soomaaliyeed saameynaya waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo ururiyo wasiiradu waa joogan hadii la rabo in cadaalada la baahiyo waa in la helo dambiyada dhaca duruufaha jira garsoorka loo baahan yahay miyi iyo magaalada sida looga baahan yahay wasiirkii waxa fadhiya halkan hawlaha guud hadii la leeyahay waxa la dhisaya laamiyo iyo dekedo iyo infrastructure waa in la ogaado meesha looga baahan yahay dadku meeshu joogo baahidu meesha ka jirto waxbarasho iyo caafimaad heerkay ka taagan yihiin in badan baa laynooga warramay waxaan u malaynayaa qoloyinka ina taageerana in yar baan la wadaagaye taageeradu waa dhowr nooc waa mid aynu iska helno waa mid aynu marka u baahanahay iyo mid aayaheena ka talanaysa taageerada la xiriirta in hay'adaha dawligu ay talada la wareegaan waa taageerada dhabta aan u baahanahay waa kuwa aanan ka marmi karin marka iyagana gaar baan ugu mahadcelinayna waxaan rabaa inaan ku soo guraanado amnigii marka la fadhiisiyo adeeg baa loo guurayaa dadka aad u adeegaysana waa inaad ogaato tiradooda iyo say u kala baxayaan marka ku raagimaynay waanu bogaadinaynaa mas'uuliyiinta taageerada ay helayaan waa soo dhaweynaynaa dawladduna waxbay u qorsheynaysaa arrinta tababar iyo tayo iyo siyaasadii waxba la garab taagantahay marka inahaasan ku soo koobaya